beesha subeer awal ama sacad muuse ee nimanku afka ku ballaariyeen ee la eedeeyey waxaanu siinaynaa xaal iyo boolajis qabiil qaar ka mid ooda yaasha waxgaradka iyo salaadiinta beesha uu ka soo jeedo samafale cabdimaalik sheekh muuse coldoon ayaa raalligelinka bixiyey hadalla ka soo yeedhay dadka ay isku beesha yihiin kuwaasi oo xadhigga cabdimaalik sheekh muuse coldoon ku eedeeyey inay haystaan islamarkaana ay xidheen beesha uu ka soo jeeda madaxweynaha somaaliland dhinaca kale odayaashan iyo waxgaradkani waxa ay baaq u direen laamaha ammaanka ee somaaliland wuxuu daaran yahay warbixin ka baxday doraato deegaanka aanu ka soo jeedno ee ah oog ilaa iyo baranka ay ka baxday arrintaasoo lagaga hadlayay arrinta cabdimaalik muuse coldoon soomaalida waxay ku maamahdaa warmoogi xaajo wuu dilaa marka ugu horeysa warkii halkaa ka baxay ee qadiyadda lagaga hadlayay cabdimaalik muuse coldoon war saxaafeedka laga qabtay waxaa laga tirsaday wax badan waxaanu haddaanu odayaasha halka fadhiya nahay waxaanu raalligelin ka bixinaynaa codkii halkaa ka baxay ee ragga beesha iyada ka midii ay kaga dhawaajiyeen annagoo u arkaynay intooda badani inay ahayd cabasho ay u soo gudbinayaan dowladdooda iyo dadkooda hase ahaatee ashkhaas ka midii ay hadallo deelqaafa oo aan meesha qaban cabdimaalik muuse coldoonna aan maslaxad u ahayn beeshana aan maslaxad u ahayn dadka somaaliland deggan ee walaalaha ana aan maslaxad u ahayn inay ka soo yeedhay marka ugu horeysa waxaan yaro tibaaxayaa arrinta cabdimaalik muuse coldoon meel fiican bay maraysay waxay maraysay maxkamad ayay ku jirtay maxkamadduna way soo dhammaatay cabdimaalik muuse coldoon dad badan ayaa markii hore dacwad u haystay oo eedeyme u soo jeedinayay hase ahaatee dadkaasi majoritigoodii eedaha way ka tanaasuleen markii loo tegey laysxog wareystay way ka tanaasuleen waanay ka cudur daarteen markii dambe ilaa maxkamadda wixii qadafee horee jirayna abologis bay ka bixiyeen taas oo ay guurti reerka ah oo ilaa heer salaadiin reer garaadale ay arrintaa wadeen oo arrintaasi ay ahayd arrin dhammaatay layskana laab xaartay ayay arrintaas ku soo dhammaatay waxaa kaliya oo harsanaa xeer ilaalinta iyo dowladda oo iyana sifo sharciya loo marayay arrintiisa iyaduna soo oodantay rajo badan baa laga qabay wanaag badan baa laga qabay waxaa si aada iyo aada xumaan looga xumaaday iyadoo xildhibaanna ku jireen guurti ku jirtay salaadiini ku jirtay wasiirra ku jireen intuba hadalkii deelqaafka ahaa ee doraata ka baxay miidiyaha ee ay beesha rag ka midii ay hadalkaa ka jeediyeen waxaanu xaal ka bixinaynaa raalligelinna ka bixinaynaa inaanay arrintaasi ahayn arrin laaqiya arrin qabata meesha inaanay ahayn waxaanu raalligelinta siinaynaa beesha afka lagu dhuftay oo ah beel qarana markii horena tanaasulaad badan noo samaysay wanaag badanna aanu lagala kulmay intii arrintaa la waday waxaanu kaloo iyana raalligelin ka siinaynaa de madaxda qaranku madaxweynuhu ka mid yahay oo iyana eedeyme loo soo jeediyey oo laga dhigay arrin reer waxaanu leynaa arrintaas xaal baanu ka bixinaynaa dadka somaalilandna waa dad walaala ah dadka somaalilaad u dhashay waa dad isku mid ah wixii qalada ee dhexdooda ka yimaadana had iyo jeer isu tanaasil iyo ka wada hadal ayaa lagu dhammeeyaa wixii maxkamadana maxkamaddaa loo daayaa arrintaa kamaanaan rajo xumayn laakiin iminka waanu ka cudur daaraynaa arrintaas waxaanuna ka codsanaynaa cid allaale ciddii hadalladaasi dhibeen inaanu raalligelin ka siinayno aanu leenahay arrintaa raalligelin baanu ka bixinaynaa iyo xaal qabiil baanu ka bixinaynaa waxa iyana aanu ogaanay in odayaashii iyadan qaar ka mid a la xidhxidhay oo ay maanta xidhxidhan yihiin oo ay ku jiraan jeelka magaalada caynaba oo kale qaarkoodna sidaa aanu warka ku helnay la daba socdo oo la doonayo oo kii waaran uu yaallo iyadana hay-adda
هيدها أرنتا خسية أديت هاي حيرلارين أديت هاي بوليسكا أديت هاي سد إتكستو أي قسيسو أنا كأتصنعنا توضيع شاسي إن يجونا إن نبدو دي لوسو عليو رالي قلين تيجي ده أنا إن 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 لو لو تحجليو إن كوه كله إلا دبتش شوكنا وحولنا هاي يجنا أنا وحوله دبراعن أرنتا lagu soo dabaalo si nabad galiya iyaga de waxa ku qafileed deenankiini ba la in la maxkamadeenaya waa la isu gashaday wuxuun ba iyana dad warxuma tashiilki ayaa iyana war u geeyay iyaguna marka waan ugu cudur daalina waxaan leenahay war arintu caanka ma yahayn arintu si fiican bay u socotay si wanaagsan bay u socotay inaad dadka wareysataan waxna soo wadiisan bay ahayd laakiin se waxa caanada tadabadii la qabay sida aanu raali gelinta ku bixinaynaa waa sida iyagana waa nuu cudur daareynaa oo dadii aan ku xidneen dalka oo deemiyiga iska joogoon wuxuun laga dhaadhiciyay waxaan leenahay arrinta wanaagga lagu soo dabaalo madaxweynaan raali gelin baanu siinaynaa qabiilka afka lagu dhuftay oo qabiil qaran oo qabiil goba oo aanay naga mudnayn maanta inaanu in eedeynana waan ku celinayaaye iyagana raali gelin iyo xaal baanu siinaynaa waxaan raali gelin ka bixinaynaa horta beeshii la magacaabay magaceedu halkan nimanka indho raato hadlay ay magacaabeen raalligelin baan siinaynaa waxaan kaloo raalligelin ka bixinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay soo hadal qaadeen isna raalligelin baan siinaynaa oo madaxweynihii qaranka Cabdi موسى علدون إنه هلا عدالة السجى يكو كله كعبنا يابا إنه عدالة حلالة وبلاغن إنه هلان شركة شرايدة أنا هل كان كو قبنا إنه وقتي دي أو لقى جهد لاي مش لي هذا أوك يبرقة بيش سعد يونس وحويا وانكهد ليا وهذا الكيك ويهي بيشا سوبر أول أما سعد موسى نمانكو أفكا كوبالاريين اللي إيديي وحانو سينينا حال يبولتشيس قبيل انتا كبعدي وحانو راعا دورتنين ومدي دورتة أفتلاقاتي إساقو مالي عدسي مبانو يسو جدينينا وحانو كاوصنينا أرنتا عبد مالك madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muusebix Cabdi in uu noo fududeeyo oo codsigayaga aqbalo oo ninka noo soo daayo dumarka ugu horreysa waxaan ku raali gelinaynaa reerka carabka lagu ballaariyay iyo nimanka laftooda ee la carab dhibay annagu xog baan haynaa nimankaas waayeelkii weeye odayaashii waayeeladii dhalay ubadka waanu la shiray wayna aqbaleen warmoogana xaajo indhuhu ka ridaa nimankaasi war ma yahayn hawsha cabdimaaligna war kama yahayn odayaashii iyo reerkuba raalli ha noqdeen arrinka kale waa madaxweynaha iyo xukuumadda madaxweynihii reer bay ka dhigeen madaxweynuhu reer maaha waa qaran waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne waanu ka raalli gelinaynaa arrinka Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa.